السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كليب كان ير مانتو حانو قوتها لقالي دادك كنول ديغان نادا السومالي لان اي دورة شدو خصوة صحوتو انا ديغان محانكا عود سانيا اناد سيگار سيسو دورة شدو كهر سببتان كليب كانو سو دوبا يا وحي تهي وحان اركي اي چنبالة بادان اللي سو تورا يو مال مهان ودن وحان uga aamusnaa ishuun baan ka eegayo waxaan islahaa dadka deegaanada ku nooli wixii isdabamarin ah ama waxyaabaha loogu talagalay khiyaamooyinka ah way iska fahmayaan, balse waxaan arkay dadkii oo isgarab yaacayo oo iskaga dhex jira arrimihii oo aan waxbaba iska qabanaynin. Laba xisbi ayaa ka jira Somaliland oo ugu cadcad waa xisbiga uu gudoomiyaha u yahay Muuse Biixi iyo xisbiga uu gudoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Cirro. Bilowgii horena waxay ku soo galeen laba hadal oo aad iyo aad runtii u kala fog. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku soo galay qaab nabadoonnimo iyo daacadnimo ay ka muuqato iyo hab yacni qof dadka isu keeni karaya oo nabaddana aad u jecel inuu yahay. Dhinaca kale Muuse Biixi waxa uu ku soo galay inuu yahay yacni siduu isagu noo sheegay inuu ciddii ay isfahmi waayaan ay dagaal isku fahmayaan. Runtii dadku markiiba way ka dideen qof dagaal uun yacni qof dagaal ooga cidina ma rabto. Dadku nabad bay doonayaan, nolol bay doonayaan, naxariis bay doonayaan. Hadalka Cabdiraxmaan Cirro ayaana taa u ekaayo u dhowaa. Runtiina qofka daacadda ah ee qalbigu inta badan ka hadlaa dadka qalbigoodu nadiifka yahay ayaa fahma. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro waxaa taageersan dad fara badan oo curyaama ah, oo waayeela, oo caruura, dadka aadka u jilicsan. Badanaana qofka daacadda ayaa lagu yaqaan inay dadka noocaasi taageeraan. Bareedowda marka waxaa soo baxday markii xisbiga Cabdiraxmaan Cirro hogaamiya dadkiisu aad u fara bateen oo meel walba dadkii u riyaaqeen oo ka jeclaadeen ayaa waxaa lasoo geliyay suuqa warar propaganda oo loo isticmaalayo mediaha. Waxaad ogtihiin inay jiraan Muqdisho in laga sameeyey waxyaabo la leeyahay dadka reer Muqdisho wadani bay taageereen, wadani ma taageero laga sameeyey, fiidiyoyaa lasoo sameeyey. Dadku aad bay ugu dheereeyeen baryahan dambe wax isdabamarinta, codadka la isdabamarinayo iyo maxaan ku irahdaa waraaqaha koobiga ah ee la sameynayo iyo xitaa sida raaligelin uu ka bixiyey nin iskale idaacad ku taala Muqdisho oo loogadeedii inta la isticmaalay dad laysugu yeedhay qol Muqdisho hoostiisa lagu duubay codad iyo warar iyo waxyaabo noocaas ah oo la leeyahay xisbiga Wadani waa xisbi Muqdisho ah, Soomaali weyn ayuu ku darayaa Somaliland, waxyaabo noocaas ah oo barbaganda magaalada aad loo geliyey maadaama dadka ku nool Somaliland aad maskaxda loogaga wareeriyey wax la yiraahdo ictiraaf iyo goonyo taagnimo. Marka ictiraafka iyo goonyo taagnimadii waxay noqotay wax cod lagu raadsado iyadoo dadka lagu majaro habaabinayo. Waxa kaloo jirta warqad koobiya oo la sameeyey oo la leeyahay wasiirka. Warqadaas waa warqad fake ah baa la odhan karaa, yacni koobi maaha, waa fake. Warqadda waxaa la yiri waxaa qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuu u qoray dowladda Qatar. Warqaddan waan akhriyey, waxa ku qornayd inuu leeyahay waxaan doonaynaa doorashooyinka Somaliland inuu kusoo baxo Cabdiraxmaan Cirro oo haddayba jirto suurtagal tahay, bal su-aalahan isweydii: shacabka wax dooranaya ma shacabka reer Qatar baa mise waa shacabka reer Somaliland? Doorashada Somaliland cidda kusoo bixi doonta go-aankeeda ma wax iska leh dadka Somaliland ku nool mise wax iska leh dadka Muqdisho ku nool ama dadka Qatar ku nool? Waxyaabahaasoo dhan inaad isweydiiso ayaa loo baahan yahay. Intaa kadib, Soomaaliya iyada teedu ildaran, iyada qaraxya daashadeen, iyada shabaab la dagaalami karila, iyada dhibaato dhammi haysataa, doorashada Somaliland inay nabad ahaato kolley waa dad walaalaa way jecel yihiin, anigaba saan u jecelahay bay jecel yihiin. Somaliland inay nabad noqotona ahaatona way haysataa nabad ay isku sii waarto, qof walbaa jecel. Ciid kasta oo Soomaaliyeed, gobol walba oo Soomaaliyeed, Hargeysa waa magaaladeyda, Jigjiga waa magaaladeyda, Muqdisho waa magaaladeyda, Jabuuti waa magaaladeyda, magaalo walba oo Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya uu ku nool yahayna waa magaaladeyda. Waxaan jeclahay dadka halkaa ku nool inay nabadgelyo ku noolaadaan, waayo waa dadkayga. Sida awgeed, ninkii markii hore kusoo galay saaxadda waxbaan laynayaa ama ciddiyaan isku fahmi weyno, ciddiyaan isfahmi weyno xabad baan isku fahmaynaa.
maanta waxa uu ku raadinayaa cod inuu helo inuu yiraahdo Cabdiraxmaan Cirro waa nin Soomaali ah idin ku daraya. Dadkii marka halkaa deganaa maskaxda in badan lagaga abuuray gooni istaagnimo iyo ictiraaf waxaa la isticmaalay yacni meesha ugu jilicsan ee laga adeegsan karo, furaha ugu fudud ee lagu furi karo dadkaasi waxay noqotay ictiraaf baa laydin raadinayaa. Dee ictiraafka xisbigan hadeerba uu Muusebiixi u tartamaya waa kii hore talada u hayay, muxuu u keeni waayey ictiraafka uu hadda uu doonayo inuu ku riixo Cabdiraxmaan Cirro ku riixo? Marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliland ku noolow, nabadgelyo haddii aad doonaysaan ninka nabadoonka ee Cabdiraxmaan Cirro codkiina siiya, masiirka dadkiina iyo nabadgelyadana gacantiina ku jirtaa. Cidda aad u dooran lahaydeenna go-aankeeda idinka ayaa iskale. Anigu intaan idiin imaado idin mucadeynayo maodhanayo kana soo baxo kana soo baxo, mas-uuliyaddu mar walba idinka idin saaran tahay. Marka mustaqbalka dadkaas idinka gacantiina ku jirtaa. Qofka aad u codayn lahaydeen ma kaxabada aad u codaynaysaan mise ka nabad doonkaaba aad u codaynaysaan? Aniga kolley tala ahaan waxaan idinku siinayaa, anigoo aan Soomaali kala jeclayn oo Soomaali isugu ka mid tahay, waxaan idin soo jeedinayaa inaad doorataan Cabdiraxmaan Cirro oo laga arko wadaninimo, yacni qof dadkiisa iyo dalkiisa jecel, jecel inay dadkiisu walaalo ahaadaan, nabad inuu dhexdhigana jecel. Markiiba waxaa laga yaabaa inay qaarkiini fasirataan Soomaaliya aad u ololeynaysaa oo waxaad doonaysaa Soomaaliya inay israacdo. Soomaaliya hadday israacayso iyo hadday kala tegaysaba iyadaa garanaysa wixii uu ku jiro identity-du ku jirto. Dadka Soomaaliyeed iyo rabitaankooda ayay ku xidhan yihiin hadday iswada raacayaan iyo hadday kala tegayaan. Laakiin aniga muhiimadaydu waxay tahay nabadgelyo yaa keeni kara? Qofka nabadoonka ah isma qariyo, qofka daacadda ahi isma qariyo. Cabdiraxmaan Cirrona waa qof nabadoona oo daacada. Haddaad doonaysaan marka in uu nabad dhexdhigo dadka ku wada nool Somalilan, waa dad kala qabiilo ah oo ishaya. Ninkan le marka xabad baan isugu keenayaa, cidna maanta xabad laguma maamulo, cidna xabad la isuguma keeno. Haduu marba meel ka tuuro, ictiraafka uu sheegay waxuu ka keenayaa. Kaliya wuxuu rabaa uun xisbigii hore talada u hayay howlihii qabyada ka ahaa ee ahaa xaraashkii iyo ku takrifalkii hantidii qaranka in halkeedii laga sii wado. Marka haddaad taa doonaysaan oo waliba xabadna laydin sii raaciyo, qofka yiri xabad baan anigu dadka isugu keenayaa baad dooranaysaan. Laakiin haddaad nabadgelyo doonaysaan, haddaad ammaan rabtaan iyo dadka in laisu keeno, Cabdiraxmaan Cirro ayaa aanin nabadoona. Jambalka la idiin tuurayana inaad iska fahantaan ayaa rajaynaya, ee laydin samaynayo barbagandaha maalinba codadka laysku horkeenayo ee la isticmaalayo ee marba dhinac laydinkaga jahwareerinayo, waraaqahan la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya qoray oo qadar u qoray wax ka jiraa ma jiraan, idaacadahan waa ku ibeeniyeyba dee Muqdisho ee inta loogooyinkooda la isticmaalay layidhi wadani baa lagu taageerayaa. Marka kolley waa jidka ugu fudud ee la rabay in codkiina lagu helo. Haddaad iska fahmi lahaydeen iyo haddii nacayb Soomaalinimo uu idin gaarsiin lahaa heer cidaad doortaan aad garan weydaan, dee taa go-aankeeda idinka ayaa iskale. Laakiin kolley aniga taladan idin soo jeedinaya oo qof walba oo ka naxaya dadka halkaa ku nool iyo nabadgelyadooda doonayaana uu idin soo jeedin lahaa waa inaad doorataan Cabdiraxmaan Cirro. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa.